sar dhexe waan soo toosay riyada maxay ahayd bay tiri waxaa lay dhahay markay ii sheegtay wy oysa ayada kudheeda anigana waanawaan yaro argagaxay markaasaa waxay tidhi sixirkii gabadhaada waa laga saaray waana la helay bishaarayso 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 رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقده من لساني نفقه قولي السلام عليكم ورحمه الله وبركاته احبتي في الله كسودا هذا الشقره شانل waxaan idin soo jeedinayaa video cusub iyo muqaal cusub insha allah bidn illaahi alkariim axibatii fillaah videoga ayaan gudagalaynaa tabcan waxaan idin soo jeedinayo qof kasta oo adinka idinkamid ah waa ay qabsan kartaa tabcan maamo murugeysan ayaa magaranaysaa ilo wadaagtay tabcan maamadan kisadan ay ii sheegtay waa qiso aad u xanuun badan qof kasta oo anaga naga mid ahna way qabsan kartaa walaalahayga soomaaliyeed in aabuhu dhoor bah uu yeesho marna way wanaagsan tahay marna aad bay uxun tahay marka ay wanaagsan tahay waa marka ay iswalaashanayaan owlaaddii markaasi u dhalay isku aabbaha ahaa laakiin kala bahda ahaa waxay wanaagsan tahay oo aan dhahnay amaba la ogyahay marka ay is walaashanayaan ay iskaashanbuursanayaan ay iskaalmeysanayaan aad bay u wanaagsan tahay laakiin hal marna way xun tahay o waa ay xun tahay waa marka ay isxasdayaan ay isficlayaan ay is goomaarayaan ay is aflagaadaynayaan ay isxamanayaan ay iscaynayaan dabcan markaas aad bymgarolaah maamo somaliyeed oo imtixaankaasi la kulantay in aabahooda u bah kal yeesho hada dhor bah maaha waa laba un ayadu waxay aheed min yaro ofta kalk horeysay min weyne ay ahd maamooyinkii kama taga dhibatada aabihii kama taagna cadaalad daro uu sameeyey ama u kala exday laadiis ama laamhi kala jeclaaday ma jiri sida xa a tamsiddint aabto ayuga soo baxay balse ilaah aarta wageriyooday abadii maamo ayuuka tgy midna waxay u haysaa sagaa caruur ah waa mida weyn midna wxa u haysaa a caruur ah midkastana gabar ayku urda

laakiin waa inaan ogaanaa kisada meesha ay ka ambaqaadayso maba ay ka socoto waa labadan gabdhood ee minweynta curadeeda iyo min yarada curadeeda ayaa imtixaani u dhex maray midna waxay joogtaa dalka gudihiisa waa minweynta iyo caruurteeda midna ilaahay wuxuu u calfay inay aado dibada waa minyarada iyo caruurteeda abhoodna ma noola sidaas daraaddeeda gabada hdetan isada a no warineyso mamada isadaano warinyso ayay joogta dadkeedi ehladeda ayaa geyeen amaa dibada geliyeen aab doonaysaydooa hugelia muhimadamaaaabk geliyeen amaailiga galen la waain ay joogto dibada hadaba labadan reer marna isku reerka ah marna kala reerka ah waadexmaray

mideeda kale dadka kale oo dadka qurbaha ku nool ilmihiin haday toosan yihiin dad wanaagsan ay yihiin dadka hortooda ha ugu sheekaynina gabadhed waa gabad wanaagsan gabaed waa gabad dadka jcel gabadd waa gabadmagarasaas ah jacel waa bari bay i tahay gabaheda dint ku fiican tahay gabaheeda xijaabk ku fiican tahay marnabaha isku dayin inaad saas dhahdo ay gabadhan waxay dhahday gabadhayda way wanaagsanaan jirtay baarideyda bay ahayd dadkay u rooneed qaraabaday xidhiirin jirtay aabbaheed caruurtuu dhalay ee min weynta ah ama bahweynta ah gabadha weyn ilaayo heer jaamacad ayada ayaa ka dhiibaysay bishii laba boqol oo doolar oo ayada ay magaranaysaaye shaqaysato ayay walaasheeda u dhiibaysay allaahu akbar waa hadal wanaagsan wayna wanaagsan tahay waana arin suuban somaaliya iyo waxaa la kala joogaa forom dibadda gabada magaceedanama sheegaayo maamada isheegtana magaed ma sheegayo waa isa canata waxa dhaday tvyo ayaala ga wareystay markaan baadayna sax bay nootay tvgamagciis idinma sheegayo ina alla siaaiyada dhahday ari waa lai yaqaana caan baan ahay

dibaddii qaabka lagu soo geliyo waa la waayey lakin waxay tidi lacag bay u ururinaysay oo waxay rabtay in magaranaysaye ay siiso ay kusoo baxdo lacagtii ilaa iyo lo toban kun oo dolar ayy gaartay waxay tidi len fudod ayaan helay oo lagu bixi karo ilaa iyo abo toanutau illaiyo abotoankun u dhexayso lagu bixi karo ayaan hayaabay tiri

haddee gabadhii lacagtii way ku tirtacabeeshay madhihi karto lacagtyda dddamadh karto marba hadiiba o iyadaba ay ka aamusan tahay adna ka aamusba istiri gabadhada waxa go'aan ku gaartay in walaahda wba weydin maadamaa dibad iliigelidi ay ka joojisay yaa waxba uma raacato soabaaa tiiabadd

inantaan ayaa ii soo kacday wayna amaanan tahay xariggaadan way ku xiran tahay ilahyo waxa haye itus markaasa waxaan arkay bay tiri gurigii hore aan degenaan jirnay gurigii hore aan deganaan jirnay in la idhahay hatuf ila hadlay inantaada gurigaas ayaa sixir loogu aasay la i leeyahay

كاكوردي كاكوردي انت الاخرينيسو مركاسي وحي تري ها هول كالوان كهري بي تري قبل دي دي سدي وعاف ماذا ليه هيت بان شباب سورة البقرة واحد لانت ما تري سورة البقرة بس وحان كاخر يا سدح الله اكبر ما لنتي قف سدح سورة البقرة اخرنا يكورا الله اكبر waa todoba jus iyo hehe maalinkii of ka turaayo anoo hurdaya marka waxay tii jumarkaan adasurad aan ka dhigay sad maalin markaan waday habeenkii afraad riya waxalay tusay bay tiri ajiib ah sar dhexe waansoo toosay riyada mahd ti waalay dhahay adedaaag markay ii sheegtay wey oyse iyada kudheeda anigana waan yaro argagaxay markaasa waxay tidhi sixirkii gabadhaada waa laga saaray waana la helay bishaarayso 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 abarallahu akbarb

rob weyn baa da-ay habeen hore isla habeenimo geedkiibaa soo dumay qofna wax kuma noqonin markii lagu kala yaacay geedkii dad yaloogu wacay kuwa masaar i wataanoo geedkaai ay kala shaandheeyaan gurigii dhan uu ku habsaday gurigi dhan celiiri o uu ka dhigay waxaa laga soo saaray toddoba xirsi oo sixir ah allahu akbar todobo xersi todobotodobo xersi oo sixir ah ayaa laga soo saaray waahitlaahedatelefoonka halow kale uma aan noqonine telefoonka intaan ku demiyey orta waa qeyliyy batiri allahu akbar ban dhaarallahu akbar waa eyliyetelefonkiba demiye

وحنا لينا في شيطان بيك أنا الله وحنا جاجي في من الله بك أنا الله السلام عليكم ورحمة الله وبركاته